هوية الله بعيا هوية qayb ka mid ah ee saakay waliba xilliga hore aroorta degmooyinka gobolka Banaadir waxaa laga maqlay dhawaaqda tiro hoobiyaal ah ama sida wararka qaar aan ku helnaba BM oo laga soo tuuray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir saddex ka mid ah waxaa tiradaasi BM kala soo tuuray ay ku dhaceen xaafada ka mid ah degmada Bondheere ee gobolka Banaadir halka kuwa kalena ay ku dhaceen afaafka hore ee bangiga dhexe dhanka wasaaradda iyo sidoo kale degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir dadkii Bondheere oo ku waxyeeleeyay waxay gaarayeen dhaawacooda 15 qofood oo qaarkood loo soo qaaday isbitaalada ku kala yaala magaalada Muqdisho hadda waxaan hortaaganahay isbitaal Ummu ee waxaa la keenay qayb ka mid ah dhaawacyada dadkii wax ku soo gaareen ee xaafadaha degmada Bondheere ee gobolka Banaadir iyadoona midkii u dambeeyay ee BM kala soo tuuray uu ku dhacay afaafka hore ee taalada daljirka Daxsoon ee magaalada Muqdisho waxa uu waxyeelo markaasii gaarsiiyay dad rayda oo wadadaasi isticmaalayay dadku markii waagu u bariyay saakay waxay ku soo waabriisteen oo ay ku soo kaceen dhawaaqa BM kaas la soo tuuray iyadoona xogaha hoose aan helin ay sheegayaan gaar ahaan ciidanka booliska ay wadaan howlgallo ku aadan iyo baaritaano ee halka laga soo tuuray markii aad fiiriso magaalada Muqdisho qayb ka mid ah xaafadaha Bondheere waxaa ka muuqda guriyihii aan tagnay ee noo suurta gashay burbur aad u xoogan oo dadkii deganaa ayagoo hurdaya ayuu BM kaas ku soo duldhacay oo waxyeelo ayaa soo gaartay markii aad fiiriso degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayagana dad hurdaya ayuu ku kor dhacay oo ayagu dhaawac ayaa soo gaaray sida wararka qaar aan ku helnay waxaana la geeyay isbitaalada ku yaala meelaha u dhow-dhow ee dhankaas degmada Xamarweyne waxaana markii aad fiiriso ay ahaayeen tiradan la soo tuuray BM-ka ama hoobiyaasha sida xudubta ay xogtaan ku helay dhowr mar oo sidaan oo kale ah oo ay soo laabteen balse tan waxay ahayd shan jeer oo isku xixitay oo ay isku daba xigsadeen BM-ka la soo tuuray si gaar ahna wararka waxay mararka qaar noo kala sheegayeen in mar laga soo tuuray degmada Kaaraan laakiin xogihii ugu dambeeyay aan helnay waxay tilmaamayeen in laga soo tuuray dhanka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir isla markaana lagu hagayay taleefanno sidoo kale waxaa xusid mudan tirada BM-ka ah ee la soo tuuray waxa uu waxyeelo u geystay dadkii u dhaawacana ee ka mid ahaa guri markaas ku yaala Bondheere oo ay deganaayeen shan caruur ah iyo hooyadood iyadoona dhaawacooda uu ahaa mid halis ah durbadiina loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaalay magaalada tan caasimadda ee Muqdisho Faadumo Cabdiqaadir ee TV-ga Dalsan Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta